bismillaahi iraxmaanraxiim macaamiisheenna sharafta leh ee uh, ku xiran shirkadda daldis real state walaalayaal soo dhowaada ku soo dhowaada gacmo furan ku soo dhowaada qalbi furan ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya haddaba wala so, no, walaalayaal sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiin soo gudbineynaa dhul iib ah walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan kafaa'iidaysi wacan waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan in sha allahu tacaala walaalayaal waxaa iib ah dhul bannaan oo maasha allah meel fiican ku aa xaafad ahaan meeshuu ku yaallo waa meel dhisan sidaa hadda u jeedaan guryaha diriskiisa ah dhulkana waa meesha hadda ee jingadda ku taallo ogeed yuhuudka u ka baxayo waddadan weyn ayuu saaran yahay marka waa boos bannaan oo jingad ku wareegsan tahay dhan walbana ama dhinacyo badanna u fiican marka soo dhawaada walaalayaal ka faa-iideysta waxaan guda galayaa xoogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha allaahu tacaalaa eka bogasho waacan walaaleyaal haddii aan ku bilaabo meesha oo ku yaallo booskan iibka ah waxa uu ku yaallaa magaalada muqdisho magaalada muqdishane waxauu uga sii yaallaa degmada hilwaa ama hurwaa hadba sidaa u taqaano degmada hurwaa waxau uga sii yaallaa xaafadda loo yaqaano alcadaala weliba qeybta xigto xaafadda jamhuuriyo si gaar ah walaalayaal booskane waxa uu ku dhow yahay jidcaddaha meydka wadadan hadda aragtaan waa waddo ka soo baxda jidcaddaha meydka haddii la dhaho jidka alcadaala wax uu ka yahay booska lixaad sidoo kale jidcaddaha meytkan wax yar ayaa ka xigo marka runtii waa meel istraatiiji ah xaafadaha degmada hurwaay xaafadaha ugu fiican waliba markaa fiiriso xagga jidadka woa xaafad jidadkeeda ay waaweyn yihiin soddon labaatan e yihiin marka walaal yaah laga faa-iideysto inaa meesha uu ku yaalo a si faican u fahanteen ayaa rajeynayaa aan guda galo dhanka cabirka walaaliyaal cabirka oo dhulkani ku fadhiyo waa shan iyo toban shan iyo toban ama kundisho barkundisho hadba sidaa u taqaano dadka qaarkood waxay cabirada noocaana dhahaan waa boosaska kuundishada ah xaafadan jijacdaha meydka soonihiisa ah markaa joogto dhulka qaar waa finti barkundisho oo labaatan toban io shan ah qaarna waa ndiso barkundisho marka kan waa qeybta dambe oo shan yo toban shan iyo tobanka ah dhinaca jidka oo ka haystana shan i toban ayu u yahay dhirarkane walayaal sidoo kale w yahay shan o toban waa meesh hadda kaamirada heyso ee jeengadaha duuga ah iyo gedihuudkan ay ku yaallaan cabdir ahaan runtii waa cabir macquul ah shan io toban mitir oo afarta dhinac ah ma yara waa cabir laga dhisi karo gurifilo ah oo weyn oo qurux badan xitaa hadii loo baahdo laba nusoo yaryar waa laga dhigi karaa marka cabdir ahaan waa macquul walaalyaal haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah booskan qiimihiisa waa qiimo macquul ah waxaa lagu rabaa walaaliyaal shan iyo labaatan kun oo dollarka maraykanka ah oo isku dhammaad ah waa macaldalaal iyo heshiis waxaa ka furan gorogoro wixii macquul ah waa lagaa dhimaya inshaa allahu tacaalaa lambarada meesha ku qiran nagalo soo xiriira waa idin soo tusinaynaa markaa ku qanacdaanneh qiimaha ayaa laga heshiinayaa laakiin qiimaas haddii la fiiriya waa qiimo aad iyo aad macquul u ah maxaa yeele waa meel ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada muqdisho haddana waddooyin fiican leh degaan fiican leh macnaha aad u camiran waxaa intaas dheer inay tahay xaafad soo koraysa oo dib ukobasho sameynaysa xaafaddan waxay ka mid yahayd xaafadihii ee dagaalada sokeeye ay saameeyeen laakiin sanadaan dambe soo kabasho aada u weyn sameyneysa dhismayaasha cusub ay ku soo badanayaan jidad cusub loo sameynayo waliba jidkan oo alcadaala ku yimaado suuqa hurwa ee saldligi hurwaa soo akmara waxaa mustaqbalka dhow la rajeynayaa amaba laga yaabo hadda in a qorshaha ku jirto in laga dhigo waddo laami ah taasoo booskan fursad kale kasii dhigaysa walaalayaal hadii aan ka hadlo dhanka iyo jidadka oo booskan haysto

wadada ina weynta markaas ayaa si fiican usi arki kareysaa hadii aan walaalyaal ka hadlo dhanka u jeedo booskani walaalyaal boosku waa boos bari ujeed ah wadada waxay ka martaa dhanka bari bari ujeed marki la dhahaan waa boosaska aadka loo jecel yahay waxa loo jecelyahan waxawaaye waa dhul gurigii laga dhiso oo marwalbo qabow iska ahaanaya qoraxda saas an isku arkeynin qoraxda ma jeeda dhankeeda galbihii oo kale waxaa waaye hoos fiican ayuu yeelanayaa qoraxda gadaal ayay ka mareysaa marka waa xagga jihada ama dhanka oo dhulkan loo jeedinayo waa jihada ay dadka ay jecel yihiin marka soo dhawaada walaalyaal ka faa-iideysta waa fursad kaleh oo booskani leeyahay haddii aan walaalyaal ka hadlo dhanka dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan ee dhul ama guri iyo dhammaan hantida maguurtada ahba laga fiiriyo walaalyaal booskan iyo dokumentigiis waa nadiif waxa uu leeyahay dokumenti maxamed siyaad bara ah oo saxan dhammaystiran waxa uu leeyahay walaalyaal rasiid iyo sabarloog orijinaal ah wax ka maqan ma laha sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka u ah si dhulkan loo wareejiyo waa ay u dhan yihiin marka xagga dukumentig wax lwal ah ma laha haddii aan nahay shirkad dallis waxaad diyaar u nahay in documentiga aan kuu geyno nootaayo ad la mid aad dalbatay si lagaaga hubiyo saxaanshaha documentiga walaalyaal ugu dambeyntii waaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha shirkada dalles real state hadii aada eryadan dhulku leedihiin ama guri baacidiin ah nala soo xiriira sidaao kale ayaa dinku suq geyneyna hadii aad sidoo kale dhul ama guri uga baahantihiin xaafadan iyo dhammaan degmooyinka gobolka banaadir waaidin heleynaa insha allahu tacaala